We have actual camel meat. We have the oil from the camel, and we have the bone marrow. So this is the bone marrow. What we got to do bone marrow is better safe because of this additional value that it has. And this is a new beginning for our region. Thank you very much. Thank you, Ambassador. Thank you, Excellency Deputy Governors. That is a very beautiful moment for us. Today we are here to launch this regional livestock program, which centers about livestock, around livestock. And livestock is the central, so to speak, wealth or part of the economy here in the region. It's important for nutrition, it's important for employment opportunities, and it's an extremely important economic factor. And I think this is what we have seen here also. Look, in a tangible manner, we see all the classical products that come out of livestock, like milk, like ghee, like other products. But then we also have innovative approaches, things that you can do to develop products that may be interesting for other markets. We have heard, for example, about camel meat, which probably is underrated in the world. You, the Somali community, know all the benefits of camel meat. We, and I come from Switzerland, we don't know it because we don't have many camels. But I think if we could promote the qualities of camel meat, for example, with its low cholesterol and all the other advantages, this could be a boon for the economy here also in the Horn of Africa. We have seen the production of bone marrow from camels, which apparently is very good for diabetes patients. So there is a huge potential, and our program today is also destined to try to develop this potential and to contribute to the economy of Garissa County, but also of the adjacent counties, not only in Kenya, but in Somalia and in Ethiopia, to benefit the whole region. Halkan maanta waxa isku imaanay program oo maaragtay isku xiraayo Kenya, Somalia iyo Ethiopia oo taawanayo xoolo dhaqatada maalgelin la maalgelinayo xoolo dhaqatada maaragtay iyo xoolaha ku nool saddexda wadan anagana reer Garissa danahay maxa nasiib u yeelanay maanta halkan Garissa in lagu dafuro arintaas run ahaantii maalgelintan oo programkan waxa ka qayb qaadanaya Swiss Embassy oo ambassadorka maanta la joogay iyo Masiko oo ayakana ma aragtay shaqaalahoodii ugu sare nala joogeen halkan waxa nala joogay maanta County Government of Wajir oo horkacayo Deputy Governor Area MP Garissa Township Jideqo asna nala joogay dawladda Soomaaliya wasiirka imaaday nala joogay oo asagana ma aragtay matalay Jubaland iyo Soomaaliya run ahaantii waxa way maalgelin oo ma aragtay 12 sano socon doonto oo hadda 2023 noo bilaawaneeso maalgelintaas si guud ay uga shaqeyn doontaa xoolaha xanaanintooda horumarintooda suuq galintooda iyo waxyaalaha la halmaalaan marka waan ku faraxsanahay inaan maanta anaga nasiib u yeelano Garissa in arintan ayda lagu dafuro waan ku faraxsanahay waxyaalihii anaga county ahaan aan sameeyneynay ay ma aragtay nuu garab istaagi iyo ma aragtay investment ki aan sameeyneynay marka waan ku mahadsanahay haddana waxaan soo dhaweynay Deputy Governor Wajir bal asagana ku yila wax ka dhaho oo ma santay horta seerahan oo xuduudahan noo isticmaalka uu noo sameeyay bulshadeena kuma kala socono suhudin ma lihin bulshadu waa isla bulshadii dadku waa iska dadkii xooluhuna waa isla xoolihii marka dekedda Kismaayo waxay tahay dekedda ugu dhow ee ka faa'iideysan karto aan ka faa'iideysan karno haddaynu nahay Rewooyi Bari
مباسة وين نقف وقتها وحنادو سودوين إن كقب جلكا سوماليا كقب كشيء أوروكا إستفريكان كوميونيتي كا دور عشكور تاسو فريدونتو حالبنا يو فرصتنا فريدونتو سوماليا كينيا با وحنوجنا هاي بلشدين سوماليات وغوي بريجا إن أدو جوجان سوماليا أدو فايستان بلشدا سي سوماليا أدو فايستو غون تالكن لقيا الحاجة لقوا فايستو مركز سهودين تن استعمار كو أنا وحبينا نوتها أنا كأهن سهودين استعمار مجرد حولها أنا جنس ذا أكلوي سي لقوا فايستان لخيرات كان هاي سنة أو بلا حولها يعني هالكم وجوجنا وده فرينا مشروعا لو يتبان كسنة صعون دونه زاردة إن حنا حنا نده حولها يعني لجوك تجبلا مثلا دولة سوماليا أنا جو كونتي وجر مثلا وان جوجا ساس درت سقبسي ولا شقين ولا تشي وعم بان دون إن شاء الله ولا شقين وعن سومالي أهان أنا مثلا يدت سوماليات بلشوا سومالي شرف وين أي نقطة هاي إن كسر قيب قالنا ده فرقة برنامج كان قروض البدن أو بروجكتين اللي رادوا LRB أو رنهان تينا سامين دونا سد هذا دل درس كه سوماليا إثيوبيا يوكينيا warka wanaagsan aan idin hayo wuxuu yahay Soomaaliya waxa laga cafiyay deynti lagu lahaa Soomaaliya waxay la mid tahay Kenya iyo Ethiopia la mid tahay taasna waxay fududeynaysaa in ganacsigi iyo free traderki borderska uu fududaado sidoo kale Soomaaliya waxay ku beertay East African Community taas oo free market ka dhigayso in dhamaan yaani traderska ama dadka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya si fudud isugu gudbaan dhamaan xuduudaha arinta Soomaali ahaan fursad weyn ay noogu jirto sida deputy governor wajaa uu sheegay run ahaantii waxaan haynaa dekad caalami ah oo Kismaayo ku taalo oo runtii aad ugu dhow xoolaha laga gado wajaa ayaa si toos ah loogu hoyin kara isla markaasna ayagoo fresh ah oo dhibaato kala marin ayaa dunida kale loo iibgeyn kara taas fursad weyn ay noo tahay waan soo dhaweeyneynaa programka noocaas ah waxaan ka mahadcelinaynaa martigelinta quruxda badnaad ee noo sameeyeen waxaan imaanay runtii dalka Soomaaliyeen ka imaanay waxaan imaanay dalka loo Soomaaliyeed waan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii qiimaha badneed ee dawladda Soomaaliya diyaar ayay u tahay run ahaantii kooxda nabadiidka oo dalka halkeeyso dhibaateen jirtana ee naqabtanta xuquuq waa la qaaday meel fiican bay maraysa mar dhan loo soo gabagabeyn doonaa insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhawaan oo Afrika inay u dhoofiso dunida kale inteeda kale in ay cuntaysan u baahanahay sababtoo ah livestock geeska Afrika ku nool adduunyada oo dhan ayaa lagu qoodin kara sida daraadeed waxaan u baahanahay maanta value chain-ki iyo yaani waxyaabaha livestock product-igi oo la soo saaray wax weyn u tar karta dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan ba ama Northeastern Kenya ha joogan ama Soomaaliya ha joogan ama dhanka Ethiopia ha joogan guud ahaan community-gan East African community la iska dhahana wax weyn ay u tar doona marka waxaan u baahanahay adduunyada climate change-ga ayaa aad u saameynayo laakiin wax weyn ayay ka tar kartaan aaminsanahay health-ga ayaan iska kaashin doona waxaan iska joon doona yaani ganacsiga ama trader oo dhinac walba waxaan iska kaashin doona value chain production-ka run ahaantii jaamacadda Garissa oo host gareysay kulankan waxaynu soo tusisay product aad u badan oo value chain kan livestock ka soo ku saabsan taasna waxa anaga laftigeena noqotay 10 wanaagsan sidoo kale jaamacadna gooni oo la kulmi doona insha Allah si aan cilmiga ay soo bandhigeen qayb ka mid ah Soomaaliya oo geeyna adbada maasintiin mashruuc oo arimaha xoolaha ku saabsan aan ka bilaawno meeshan oo nagu support gareynayo Swiss government oo hay'ad la dhaho Masi Corpsna ay hor socoto sida ka waraysan hadii gobolkaneeyto waa gobol xoolo dhaqate waxa muhiimka anaga aan haysano wadan ahaan mise dhaqaale ahaan waa xoolaha seeto waxaan rabnaa isku dayrimnaa nidaamka xoolaha loo dhaqo inaan marka wadankan nidaam cusub aan keeno sifa ay xoolahan ay to wadankaneeyto jiraan inaan uga faa'iido lehen marka waxaan u mahadcelinaynaa dawladda Switzerland iyo hay'adaha ka soo qayb galeen maanta meeshan ay to program kan faan gareynayeen program kan 12 years buu socon wuxuu ka kooban yahay mashruucyo fara badan oo midka marketing-ka food livestock production feed lotting si wax loogu daa qiimaha xoolaha si loo xoojiyo yaal meeshan program-ka uu ka kooban yahay marka waxaan leenahay umada wadan gobolkan ku nool inay program-kan ka faa'iidaan waana ka soo qayb galeen walaaleen ka imaadeen Soomaaliya waana soo dhaweeyneena wasiirka magaalada iyo program-kan ku soo dhaweeyneena marka waxaan leenahay in laga faaido programkeenito oo nidaamki aan xoolo u dhaqi jirnay hadaanahay Soomaali inaan bedelo dulayra halkan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh